بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت قولي نميريها أنا كسبني يعني أنا كدور نين هالك كشيعنا فرين كوان أو دبس عطا كلن وزاردة مالية دا وزاردة هربرين تمالية دا جمهورية سومالا نشالكوا قبطي هوتيل دالحيس أوكي على مقالة هرقيسة كلن كاسوها كلن لغو حسي أما لغو مهد عليني عشر بحياش وناسن يضلك جودي سكش غيا Ethiopian Airline ahaan anagu ah shirkad caalami ah ama shirkad international oo ka shaqeysa adduunka gibiga guud ahaan waxaanu kamid noqonay cashuur bixiyayaashi wanaagsanaa ee ka hawlgalay gudaha Soomaaliland arintaasi ay garowsatay wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland waxaan anaguna mar labaad ka daba garowsanay inaannu sifaha wanaagsan ee ay noo soo bandhigeen noo xuseen anaguna aanu raahno wad ku mahadsantiin Ethiopian Airline muddo ku dhow 20 sano bay dalka ka hawlgelisay waa markii ugu horeysay ee amur noocaas ay dhacdo ama la yiraahdo waad ku mahadsantiin cashuur wanaag cashuur bixintiina wanaagsan arintan oo kale hore waa u filinay hore uma dhicin laakiin hadday dhacday maadaama markii ugu horeysay dhacday wasaaradda horumarinta maaliyadda Ethiopian Airline ahaan anagu waxaan ugu mahadcelinaynaa talaabada wanaagsan ay qaadeen anigoo ku soo hal qabsanaya wasiirka horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland Saad Cali Shire oo ahaa shaqsigii ku dhigiray inuu arintaas sameeyo Ethiopian Airline ahaan kulli anagu cashuuro badan baan u bixinaa oo ay ka mid tahay security tagas sales tagas oo alaba tagas oo kala duwan tusaale ahaan qof ka duulay madaarka Hargeysa oo ticket goostay meeshu doona dunida hoos socday qof wal oo kasta oo madaarka Hargeysa ka duulay waxa ku waajibta tagas tagas taas anaga marnaba nagu ma habsanto xilligeeda iyo goorteeda aanu bixinaa laakiin awl aqoonsiga ma aanu haysan ah in la yiraahdo waad bixisan cashuur bixiyaal wanaagsan baad tihiin hadda laakiin nala aqoonsada arintan nala qaday anagana sharaf inoo tahay iyagana waa guul u soo heetay hadii aan ku sii socdo shirkaddu waxay la soo dabaalatay ama ka soo gudubtay xilliyada adag oo uu ka mid yahay xilliga aad kaayay inay soo wajahay dunida dhan soo wajahay loo yaqaanay coronavirus time inkastoo weli dabeecadisa sii socoto xilliga shaqaalaha Ethiopian Airline gaar ahaan xafiiska Hargeysa waxay si gaar ah ugu guntadeen inay u shaqeeyaan oo waajahaan kumanaan iyo kumanaan shaqaale ah ee xaaladaha customer ah oo dadkeeniya oo duulimaad kaga yimid dunida oo dhan oo u kala gooshaya degmada Soomaalidu degto dhan aan ku koobnayn Soomaaliland oo kaliya dadkaasoo badhkood ahaayeen dad laga yaabo inay positive ahaayeen annagoo raacana oo qaadanana soo jeedintii gudidii coronavirus oo qalabkii kaga gaashaamanana waxaanu habeenay maalin shaqeynay ummada kala duwan ee degmada Soomaalida tagaysa kuma koobnayn Soomaaliland oo kaliya kii Soomaaliya tagay kii gobolka Puntland tagay kii Jabuuti tagay iyo xataa qaar jijiga tagayba halkaan ugu soo maray oo dunida kale ka yimi ama u socda inta waxaan ku diri lahaa qodob saddexaad ama labaad oo ah bushaaro kooban oo dhawaan aanu filanno inay dalka ka hirgasho ah Ethiopian Airline waxay hirgelin doontaa cargo service ama adeega service-ka ee cargo-ga kaasoo dhawaan xadhig laga jari doono oo ay dadkeenuna kaga faa'iideysan doonaan inay alaabaha u kala diraan adduunka oo dhan keenana dalka gudiisa gaar ahaan waxa si fiican uga faa'iideysan doonta ganacsatada bagaashka ka keena wadamada fogfog sida China, Hindiya, Yurub, Turki iyo meelaha la midka ah. Gabagabadii waxaan mar labaad u mahadcelinayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland oo shirkadda caalamiga Ethiopian Airline xustay oo sheegtay inay ka mid tahay cashuur bixiyayaasha wanaagsan. Kulay anagu hore waan u bixin jirnay waa sugeen hal shilin nagu ma baaqan jirin. Laakiin in loo aqoonsado waa iyaduna hawl muhiim ah. aad baad u mahadsantihiin.